adiga ma is ilaysan kartaa? Haa, laba saa isku ilaysan kartaa inaad isla yaabto waxyaalaha aad qabanaysid oo is cajab geliso oo aadan dhihin maashaa allah walaa quwata ilaa billah. Kasoo qaad waxba isku xirxirtay, businessyaa samaysay, buumin uu noqday, ku kala furtay, ku kala furtay, ku kala furtay, markaas is cajab gelisay, adaa is ilaysatay, way is dhaawacday, haddaa xanuunsata adaa ka mas-uula. Ma dhacday? Haa, iyo ku dhacday amiir la yiraahdo Suleymaan, weligiisa isma arkin muuqaalkiisa, muraayadaa la keenay, waagi hore ay ahayd. Waxaa la dhahaa ninkaasi Cabdimalik ayaa dhalay, amiir amiirada ka mid a, mid ka mid ah. Wuxuu ahaa wiil yar, wiil dhalinyaraa ula jeedaa, oo dheer, oo qurux badan, oo ilaahay jamaal u dhameeyey, oo timo qurux badan. Muraayadii la keenay gurigiisa loo soo dhigay, uu soo galay, asoo labisan uu soo galay, dharkii amiirka iyo wixii boqorada ay labisan jireen. Markuu is arkay oo dhaldhalaalay, dhaldhalaalkii ilaahay siiyey oo nicmada ahayd iyo dharkii quruxsanaa, markuu isla arkay oo waxaan u dhahay Allah, masaanaan u quruxsanaa, Allah qurux badanaa Suleymaan, saasuu dhahay. Waa wareeray, dhulku ku dhacay, sariirtaa loogu tegay, wuu qandhooday, xanuunkaasaa dilay. ninka ilmihiisa ama xaaskiisa ma ilaysan karaa? Haa, waa ilaysan karaa, hadduusan ducada ku akhrin, haddaysan iyaga ducaysan, haddii digriga aan la akhrisan, sidee ku dhici kartaa? Qiso kale oo dhab ah, nin ayaa xaaskiisa maalin go-aan gaartay, xaasaska cajaa'ib waa, maalin ayaa waxyaalahan isku qurxiyay oo wixii ay heshay, waxay go-aan ku gaartay ninka inay surprise ku samayso, inay si fiican u qubaysatay, si fiican jirkeeda, indhaheeda, wejigeeda inay u marsatay wixii laysku qurxinayay, timaha inay si gooni ah ay wax u marsatay, ay u shallaysay, ay u diyaarsatay, jirkeedoo dhan carfisay iyo wixii dhan inay ku samaysay, dhar qurux badan oo cajiib badan inay gashatay, wax kale u ekaatay. Ninkii oo daalanaa shaqo ka yimi, markuu guriga soo galay, aabahay Ibraahim markaasay dhahday, waxaa ku jiraa qolka sariirta aan kugu sugayaa, maya soo bax, maya adi ii kaalay. Wuu soo galay qolkii, wuxuu arkay qof uusan arkin, markaasuu dhahay yaaba qofta, wuxuu dhahay si iisoo dhow waa xaaskaaga. Allah, masaanaa u qurux badneed, Allah qurux badanaa, intaas kaliyuu dhahay. Gabadhii xaaska ahayd habeenkaas waa qandhatay, maalinta ku xigta sariirta kasoo kici weysay, maalintii ku xigta markaasay soo kici weysay, dhakhtar uu geeyey, dhakhtarka wax way ka soo waayeen. Markaasi kadib culummadii ula tashtay waxaa dhaheen qur'aanaan saarayna, qur'aanaa la saaray. Qur'aankii markii lagu bilaabay waxaa dhacday gabadhii inay waxay bilowday waxyaa badanaa dhacay, qur'aanka inay jarjarayso. Markii ay jarjaraysay waxaa ka hadlay jinni. Jinni markuu ka hadlay, gabadhan anaa haysto, isla markaasna waa meesha dhahan culummada afar way isdhexgeli karaan. Culummada saasay dhahan afar way isdhexgeli karaan: sixirka, isha, jinniga iyo xasidka. Marka culumo qaarkood isdhexgeliya. Calaa kulli xaal, jinniga ayaa meesha soo galay. Maxaa keenay? Waa idin sheegaya. Wuu hadlay, wuxuu yidhi odaygeedii oo culummadii la fadhiyo, wuxuu ku yidhi maskiintan waa dhiban tahay, intaasoo maalin wada jiiftay, maa ka baxdid, ilaahay maa ka cabsid. Wuxuu yidhi ilaahay kama cabsanaya marka hore, ani muslim meyhi. Ta labaadna, meeshaan maxaan ku dhex jiraa jirkeeda ma garanaysaa? Okay, waxaan ka soo booday maalintaas qur'aanka lagu akhriyay ka hor, waxaa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii dhiiggu ka qaaday, dhiigga waxaa laga helay kansarka dhiigga, waana cudur khatar ah. Xagga kansarada waa fara badan yihin, laakiin kan dhiigga ugu daran. Calaa kulli xaal, kansarka dhiigga laga helay. Markii laga helay, waxaa dhacday dhakhtarkii wuxuu u sheegay in maalmo ay ku dhiman karto, waayo dhiigga inuu ku dhex faafayo, circulationka dhiigga, waxaa dhiigga wareeg uu ku wareega jirka oo dhan, inuu gaarayo dhulka uu soo dhigaayo, wadnaha uu ku dhifanayo. Wuu la soo cararay, culumuu u yeeray. Culummadii markii qur'aanka ay ku bilaabeen, ninkaana hadlay jinniga ahaa, wuxuu dhahay anaa meesha ku jiro, war iska daa, aniga ilaahay ka cabso, ilaah kama cabsanayo, aniga gaalaan ahay, mana sii deynayo, oo maxaa gabadhaan maxaa meesha u gashay, siisa ku gashay. Wuu sheegay marka dhegaysta. Markuu dhahayay
ايد اي سوق شيء او سوق علي ودحي الله جمال كذا وما سانا او روح بنت قبد حاس كيدي الله قروح بابنا مدهن ما شاء الله ولا قوه الا بالله تبارك الله رسولك حري متكينه ولالكي سمحو الدلايا عندي اندها اندي سي كو دعان وح قروح بابن مو ادعيو مو ادعيو انا يو ايدي قرانك في سوره الكهف ninkii markuu soo galay beertii qurux badan oo weyneed markuu yaabay ilaahay wuxuu leeyahay macna walowlaa id dakalta jannatak markii aad soo gatay beerta quruxda badan oo aad la yaabtay weyninkeeda quruxdeeda maxaa u dhihi weysay qulta maa shaa allah laa quwata ilaa billah haddaad dhihi lahayd beerti way ku badbaaday laakiin beertiisii isagaa ilaystay way baabaaday way xaaluftay ebray noqotay beertii weyneed oo qurux badneed ninkan saasuu xaaskiisa u galay لا ما شاء الله لا قوة إلا بالله بدين وعلى أمرك هذا لا أسكو هذا الشيء أو وحكى للدعوي وحس هذا الدب دين أنا مد أنا مرك أنا منا جيت كذا قرب كذا فرميونا قرب كذا أي نو فرمي أنا قري مرك قال أنا ليجا كان يحفر يستونا وحكى نسك هذا الشيء يا أما ليجا أي كحمو سنتهاي ماشي أنا أكون أحجروني maalmo kadib way dhimatay maalmo kadib way dhimatay kahortag ma jiraa ha imaamka ka hadlay ibnu qayyim wuxuu dhahay qofka hadduu si joogto u akhristo si joogto hadduu u akhristo hadduu waxaan ka hadlaya kahortaga kadibna dawada waa dhammaynay hadduu qofka si joogto u akhristo adkaarta afartaas ani hadda laba keliyaan ka hadlayay waxaan ka hadlayay xasadka iyo isha xitaa jinni iyo sixir kuma soo gaarayaan haddaad joogtayso marka ducooyinka la joogtayaan idin sheegayaa qaar ka mid ah dhowna ducadii waayo laakiin hadda ka hortag ahaan haddaad dharka markaa gashanaysid akhrisato بسم الله الحمد لله الذي كسانيه هذا كساني هذا ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة ترك يا قشط إلهي سبحانه وتعالى وحفظنا يا قولوا يا كصباح بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أعوذ بك من أن أضل أو أضل أن أزل أو أزل أن أظلم أو أظلم أن أجهل أو يجهل علي مركة آخر سطو وقالوا إلى علينا يا إلهكو إلى علينا صلاة الصبح داتك تو جماعة أكدك تو إلهكو إلى علينا هدا آخر سطو قرآن كواسو وأبو بسينا يا صلاة الصبح كده بدا آخر سطو صدح قول ولا كورك آمر سطو قل أعوذ برب الفلاق كورك آمر سطو قل أعوذ برب الناس كورك آمر سطو دنا آخر سطو شانت أورس سورة البقرة فاتحة تضوجر آية الكرسي إلا بضك وحكته لا إكراه في الدين آية وحكته صدح بقود بس سورة البقرة دا مالك جوكس الصباح ذو أخرسته هبين كلا مركا سيحن يساء أخرسته إيا الطبان كان من دول بعد بقول أخرسته أقو يران وكبا ذنكرته لكن وحاجر دعاء رسولك عليه السلام أقول هذا بقول جر الصباح ذو أخرسته لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير بقول جر هذا أخصته حديثك وحولي هاي نمات كيسة قف كاسي وح على وح على وحي وح لبورنا أو شيطان وكجر إلهي وكا إلى لنا يا ما ننتا صدنا و 24 hours أو حكو جرتا إنشورنس وإلهي سبحانه وتعالى حديثة كبر أو حنون صنيت أو علماء تكتين القرآن كو آخر سي شيخي هو قامناي وعلى الله هذا الجني قال الله هذا وحو يرقى بدان مدر ناري حانون سنات وقه هاي كسو بحا إلى هذا وكسو بحا يا ما إيه بلان قادي سينات إيه أقلاته جير كاقي ناس أقلو الجني قال ساس نحي هو الله شيخي وحو لهاي وكو بلان قادي يهداد أود أولا ذا جير كاقي ناس أقل شيء ما كسو بحي سامر كهوري ها هذا إيه بلان قادي كليه أنا حيالة سنايو وحولها داد أود لا بهاي وكوف صحايا مركور إيدا كصبح شيخ القرآن كيو وضي
maaragtay suuratu saafaad markuu maray way markii jinigu u hadlay uu kasoo baxay jinigi markuu kasoo baxay jinigi gabadhi way caafimaaday maaragtay way hadashay waa la wareystay wax ooynaya la maqlay oo dhawaaqay oo qeylnay waa jinigii waa sheekhiga wuxuu dhahay yaa ooynaya aniga waay u dhahay maxaa dhacay wuxuu dhahay inaan galaan rabo jirkaaga maadaama aad aan ballan qaaday inaan kasoo baxo gabadhaas waa kasoo baxay jirkaagana waa geli waayey wuxuu yihi maxaa u geli weysay waa buu ku fasaxay haddaa awood u leedahay galaan ku dhahay wuxuu yihi su-aal muku weydiin karaa haa saaka salaada subax kadib boqol jeer ma akhrisatay laa ilaha ila allah waa jinigi laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir haa uu dhahay wuxuu dhahay ma geli karno jir kasoo baxay kelimaadkaasi ugu yaraan boqol jeer